من دوريها أي دلية أم للدردة قدوميها قبل كبنادر أهنا طوق مقالة مقدشة عمر محمود محمد عمر فيليش وكه الله يدبعت هذا كجرت مقالة إني سببه تهي من دوريها وأن دلين يرتلق وعي قلين كلن كان أو عامد يسوي مادين qaybaha kala duwan ee bulshada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa looga hadlayay sidii waalidiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada ay ugu qayb qaadan lahaayeen xasilinta magaalada yaani waxyaabaha ugu khatarsan ee bulshadeena soo wajaha waxay tahay mandooriyaha iyo amni darrada mandooriyaha ayaa dhaliya amni darrada sidaa dartiin haddii maandooriyaha aan la dagaalano ka wacyigelinno bulshadeenna iyo da'yarta waxaan aaminsannahay in amni darradu ay ka baxayso meesha marka waxaan rabnaa bulsho nadiif ah bulsho da'yarteedu waxbaratay bulsho magaaladeedu ay tahay magaalo dhisan oo horumartay oo leh kaabayaashii dhaqaalaha dhammaan horumartay leh shaqo abuur ayaan doonaynaa halkaasaan u soconnaa haddii marka da'yartii shaqada loo abuurayay da'yartii tacliintooda lagu dadaalayay da'yartii la horumarin lahaa ay ku mashquulaan yacnii maandooriyaha iyo daroogada yay tahay cidda dalkan yacni mustaqbalkiisa ka shaqaynaysa yay tahay cidda dalkan iska leh ee iyada yacni dadkeennan yacni waayeelka ama waaweyn kala wareegaysa dalka ee sii horumarinaysa marka khatarahaasan ayaan aragnay sidaas ayaan ay nala noqotay inaan farrintaas gaarsiino dhalinyarada dhalinyarada waa u dhiibnaa caawa allahuma ballaqtu waaye yacni baratan iyo tartan ayaa looga fadhiyaa inuu ka qabsoomo degmooyinka ana cabdiraxmaan warbaahinta city muqdisho waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.